عليكم سودو هذا ان ما شاء الله تعالى حكى لنا واحد الى سيتو اسكلاتون اوكي او اح ان واحد لا يهلا سيتو بلاس معه سو محيي مركز سيتو اسكلاتون هدي ان كونسبت اني نين في سيتو اسكلاتون هي تاغنت هي واسيدا محل الى ان دربي جوجل قال اوكي معناها هو ميد كشيف كسي يوسيل كودن سو غوري مركز لي هلا قولك مركز كجرتي شيف كيا ويا القولك يا معناها شيف ويا لا وهو يا لا دربي سو مرك سيتو سكلاتون وحيو تاينتا واسيدا يعني قولكو دربي ويلا يو كلا اوكي سو مرك سيتو سكلاتون سدحا او قيبنينا وحا كو ميد لي رادو ميكرو فيلمنت ميد لي رادو ميكرو تيبيوليس يو ميد لي رادو انترميديات فيلمنت سد أحد أسقاب أي مقاعد دينا أمريكا مركي اللي آكها لدينا سيتو سكلاتون سبير كان أسألة فيرينو إن this is أوجدان إن حيو تاغنت هاي intermediate this was cell okay was cell so this is حلا وضع قدود كان و cell membrane cell membrane this na this gudud kan kale wa nucleus ka so marka and this was a skeleton ka kuwan hadda aan sheegi doono blue ga wa waxa waa wa intermediate filament so cyto skeleton ka halay hela cyto plasma halay hela okay waxa ka fahmi kartaa magaca cyto skeleton cyto skeleton so macni su hawa waxa halay hela and cyto plasma ku wa intermediate filament This is wa microfilament. Filament. And this green is microtubules. Okay? Waxa ka hadlayna hadda shape kooda ka hadlayna. So saddex daas qayb ayaan kala qaadnay. And microfilament, microtubules, intermediate. So hal hala u hadlayna mar. Okay? كن كواد وحد عنه هو ميكرو فيلمنت اوكي ميكرو فيلمنت ديز ذا ميكرو فيلمنت مارك ميكرو فيلمنت ميكرو فيلمنت يجا اسيج وحكى كوين هاي سوي جدا ديز ذا ستركتشر او سبيرنا حكى وين يا واحد يلاد اكتين اوكي اكتين ومهم وبروتين وبروتين اوكي وبروتين سان خان اكتين ومايوسين وحلاقي على مثلا كونتراكشنز اوكي سو مركو حكى وين هاي اكتين او كوين ان اسيغو حليل هذا هو الدبل هيليكس اوكي هو الدبل هيليكس سو جي دامبا هو الدبل هيليكس سو ان حليل هذا هو غارا 7 نانومتر ثيكنس كيسه هو 7 نانومتر وان حليل هذا هو ميدكا او يير اوكي مركي لغا هادلاي فيلمنتسكا او ميدكا او يير حليل هذا ان هو سمولست سمولست فيلمنت اوكي so maxaa dhahnay waxaa dhahnay microfilament iyo waxa ka sameysan yahay actin and waana double helix xuleya 7 nanometer thickness kiisa waana midka ugu yar ama midka ugu thinnest way okay thinnest wa waxa ka hadalna structure kiisa so function of microfilament maxaa waa asigu waxa waa ay intu badan shaqada maxaa sidii skeleton waa idin sheegay shape ay u yeelayaan cell okay ko wuxuu ka qayb qaataa inuu siiyo structural to the cell okay meaning is waxa waa shape inuu yahay cell ka sidoo kale waxa qayb qaata cell division ma ku dhacayo oo ka qayb qaata sidoo kale waxa ka qayb qaata cell motility oo ah cell ka in maxay ila hadaan motility u sameeyo ayuu ka qayb qaata sidoo kale waxa ka qayb qaata provides resistance against bullying forces mar qaar kood waxa jira waxyaabo cadaadis cell ka banaanka way maanaan soo waxa isku dayaa marka cadaadiskaas inuu ka ilaaliyo in dhaawac uu keeno okay so wa ku labo sada afakas fashion ay noqota waana microfilament hadu xubaanina marka microtubules oo ku sheegnay mid kala baad microtubules ka waxa liiraada wuxuu ka sameysan yahay asiga wax liiraada tubules ayuu ka sameysan yahay tubules this is the tubules wuxuu ka sameysan yahay asiga wax liiraada alpha plus beta tubules so this waxa ka wadnaa tubules ka wadnaa this is alpha this beta this alpha
this beta, this alpha, this beta. Okay, ayuko simisin yaman. Alpha and beta tubules ayuko simisin yaman. Sini tuba. Mahali ila da microfilamenti wa mitka uwin. Okay? Wa mitka uwin wa markwa largest filament. Ana diameter kiisa hu gara sidahi labatan wa meter. Okay? And we have to say alpha tubules is local, beta tubules is local. So what is the function mark? We have to say cell movement. Cell movement. Okay? Into the same thing, micro tubules is flagella is cilia. Okay? Flagella is cilia. Flagella is cilia. And into the same thing, bacteria. So we have to say that motility is a sort of bacteria. So kala flagella ya laga hela movement tiga ama ayu fudayna. So kala waxa laga hela spinal fibers ka. Spinal fibers inta waa spinal fibers ku waa cell division ma ku dhaca. Chromosomes wala kala khada sax. Spinal fibers ajir kala khada. So waxa qayb khadana marka spinal fibers inay kala khadan chromosome cell division. So macnisu waxa waa spinal fibers kan cell division ayu qayb khadana asina sidoo kale kan. Cell division ayu qayb khadana. Okay, so the color of the determine shape of the cell. Mana in the cell can see shape, I will have a micro tubules. So, Halirada, or Muhim Asian. Okay, okay, the last one, Halani, were intermediate filament. Intermediate filament means how the rude hair, size come to real life, rude hair, can e can. Okay, what can the hat come in? Size keyser, so long was steady to one illa ten okara. Okay, none of it. Mana rude hair. أنا محلل هذا ميكروتيبيوليسكا هي ميكروفيلمنتي. أسيج أنتو بدن سب ديفيشنس أيوة ليه يعني إنترميديت فيلمنتيا أو ماله بدن عليه هلا سيلس كخانو بكل دوين. سلام كريتيناين. سلو كلا محلية هي وكلا محلل هذا جلال. والله هلا نيورونسكا كريتينكا والله هلا إبيثيليامكا. سو مركن نوعي دي سوي بدين. Okay, subdivisions ayuu leeyahay. So marka asiga functionkiisa maxaa waa marka asiga wuxuu leeyahay soo jeedaan this waa marka la joogo markuu yahay creatinize ko kale wuxuu ku sameysan yahay qaabkan oo kale. Okay, wuxuu leeyahay wax la yiraahdo wax la yiraahdo monoclinic soo kale. Okay, wuxuu ka kooban yahay macnaha koob labo saddex afar. Okay, monomeris, sorry. Monoclinic ma, filee monomeris waa ku labo saddex afar. So marka waxa ogaata intermediate filaments ka u badan yahay asiga. Qayb badan iyo subdivisions ay leeyahay xakmiday creatinin oo laga helo epithelium ka, glial cells ka, glial neurons ka, xaliirada ku kala ayaa jira dismin oo kale I think. Asina oo laga helo cells ka xar. So badan yahay marka, okay? So what is the function of the intermediate filament? Intermediate filament ga waxa la yiraahdaa wuxuu isku xiraa connect adjacent cells. Macnihiisu waxa waa halkaan ay maano. This waxa dhaanay waa intermediate filament. Intermediate filament markii joogo wuxuu siina maintain shape of the cell. Inta hal mar kulaabo laba qabo sheekha ayuu qabtaa connect adjacent cells iyo maintain shape. Qaybtan markii inta la joogo wuxuu sameeynaa maintain shape of the cytoskeleton inuu ka qayb qaato. Sidoo kale markii qarkood wuxuu sameeynaa برانج سكال اي برانكو بحنا انتو حيا لسا اقنا سال سكال اي اكو حيو اوكي سال كال اي اكو حيو سو مركو حيو كقب خادنا انو اسكو حيرو لبس سال انو اسكو حيرو ايو كقب خادنا مارك اوكي لانا لابدان سال اي سنسيق او كل لغن سال كان كالي انو اسكو حيرو كونكت او سمي ايو كقب خادنا ميكرو اينا فيلمان انترميديات فيلمان سو محالي رادا لابدا الشيخ ايو انتو بدان قبتها مارك حرجينا cytoskeleton into badan cytoskeleton ina ka hadalnay waxaan aan saddex u qaybnay microfilament microtubules iyo xaliirada intermediate filament aanay marka ka hadlayna microfilament iga waxaan aanay waa double helix uu leeyahay actin ay ku sameysan yahay protein la yiraahdo 7 nanometer wide waa mid ku yaraanane oo sinest ah shaqadiisu waxa waa xaq qaata inuu cell division ka dhaco in xaliirada cell motility ga uu sameeyo ama uu ka qab qaato soo kale structure inuu si cell ka ee sidoo kale wuxuu ka qaataa resistance waxyaaba cell dhibaato keenaa inuu ka heliyo forces ka microfilament xanaana wuxuu ku sameeyeen tubules oo alpha iyo beta subunits ay ku sameeyeen xanaana waa mid ku weyn ee maxalliirada filaments ka
shaqadiisana waxa dhana wuxuu ka qaataa cell movement-iga khaasatan flagella-ha iyo cilia-ha inay sameeyaan ayaa laga helaa wuxuu sameeyaa marka filament-iga ayuu fududeynaa ama socodka ayuu fududeynaa sidoo kale waxa dhana wuxuu ka qaataa spinal fibers-ka ayaa laga helaa oo cell division-ka ayuu ka qaataa sidoo kale wuxuu go'aamiyaa shape of the cell ayuu go'aamiyaa so this is the intermediate filament-iga waxa dhana wuxuu u dhaxeeyaa size-ka marka laga hadlayo wuxuu dhaxeeyaa maxa la yiraahdaa microfilament iyo microtubules-ka asiga noocyo badan ayuu leeyahay subdivisions ayuu leeyahay keratinin ayaa ka mid ah glial cells ka mid ah dismin oo kale so noocyo badan ayuu leeyahay marka waxa dhana marka shaqadiisu waxa waaye in uu shape oo maxaa la yiraahdaa uu cell-ka uu joogteeyo iyo sidoo kale waxa dhana wuxuu ka qayb qaataa anada cells-ka inuu ku xiro cell-ka kale asigoo adeegsanaya wax la yiraahdaa dismulase okay dismulase so marka maxaa la yiraahdaa haddaa soo koobno cytoskeleton shaqadeeda maxaa waaye cytoskeleton shaqada guud ee noqot maxaa waaye cytoskeleton maintains shape of the cell ayaa ugu muhiimsan shape of the cell intee laga helaa cytoskeletonka cytoplasma laga helaa no another area okay so thank you so much waxaa rajeynaa inaa wax badan faa'iideen inshaa allah